بسم الله الرحمن الرحيم. أصل أهان وحاجرت أرين أن دودك تاقنين أو أح موادينين كست أو دل ديجن إنه يسي كولكتف لأح أما سيد الماسترن أي مسير كود سياسي أح غار أهان دولة نمد غار أهان هي إيدا شرعي دي جنت إنه individually أما شخص شخص مسؤول أغيهين أو أي قفك أي روان أي دورتان si dowladda ay rabaan ay u doortaan waa basic rights ama xuquuq asaasi ah oo muwaadinka u leh. Taas marka waxaa iska leh wadamada caadiga ah oo political order wax la dhaho ay ka jiraan kala dambeyn siyaasadeed, ama si kale haddii loo dhigo wadan leh dowlad, dowladdaasoo leh qaanuun qoran oo qaanuunkaas qoran ku fulin karta xuduud siyaasadeedka loo yaqaano dadka ku dhex nool ayay u suurtagal u tahay inay si shaqsi shaqsi ah codkooda u dhiibtaan oo ay doortaan xisbiga ay rabaan iyo siyaasadda ay doortaan. Soomaaliya sidaas ma aha. Marka Soomaaliya waa waddan guuldareysta, dadka Soomaaliyeed intaas keliya maaha, ayagoo marka hore xoolo dhaqato ah oo aan dowladnimo aqaanin oo aan weligood dowlad centralized ah, dowlad meel dhexe ah, boqor keligiitaliye mujrim xaraami wuxuu doonaha ahaado weligood ayagoon yeelan, ayaa niman reer yurub ah gumaystayaalaha yimid ayagaa xoog isugu keenay dowladaa tiinay dhaheen. Si kastaba ahaato, si bilow ah oo markaa la rabo dadka in la baro dowladnimada iyadoo shaqadii ku socotay, ayaa nimankii askarta ahaa ee la rabay inay dalka waardiyeeyaan ayaa habeen madow intay u soo dhuunteen iyay dadkii rabitaankooda iyo dastuurka iyo dowladnimada ay jaab ku riteen. Dhowr iyo labaatan san ayay si ka baxsan qaanuunka ama aan qaanuun ahayn ay wax ku maamulayeen. Akhiritaankii dadkii Soomaali waxay xamili waayeen in dowladnimadii ay u kafaalan tahay koox askara, waxay goosteen inay kasoo dhigaan. Laakiin dabcan askartii markii dadku ay kasoo doonteen dowladnimadii uma soo celina, waxay sii jeclaysteen inay sii haystaan. Si u sii haystaan, dadkay iska hor keeneen, beelabeelay ka dhigeen, hubkay u qaybiyeen, kadibna waxay isku bedeshay dagaal sokeeyey oo ahliya oo shaamila oo dalka Soomaaliya oo dhan saameeya, ilaa ay kala daateen hay-adihii u ahaa dowladnimada aas-aaska. Haddii awl baarlamaanka iyagaa kala dilay, dastuurka iyagaa daaqadda ka tuuray, markii hay-addii soo hartay waxay ahayd hay-addii ciidamada qalabka sida haday tahay boolis, nabad sugid iyo military iyo maxkamadihii oo qaabilsanayd domestic order. Marka Soomaaliya marka waa kala daadatay. Markay kala daadatay, marka waxaa la rabaa in la isku soo celiyo. The only way oo la isku soo celin kara marka wuxuu ahay laba waddo unbuu ah, mid saddexaad ma jirin: in la helo koox Soomaali ah magac ay doonaha haystaano, ama magac urur siyaasadeed, ama magac diin, whatever, inay dalka Soomaaliya inta kale ka xoog badiyaan dadka xubka ka dhigaan, oo markaa dalka igu ay ka noqdaan dowlad. Sidaasi waa sida ka dhacday Uganda oo madaxweyne hadda jooga oo ku qabsaday, ama waa sidii ka dhacday Ethiopia oo Tigrayga ay Ethiopia ku qabsadeen. Soomaaliya sidaas waa dhici weysa. Waxaa ka dhacday Soomaaliya inay noqoto beelo is-ag yaalla oo aan mid awood u leh inay inta kale qaab dowladnimo ah xubka uga qaado oo ay talada dalka ku dhigto, gacanta ku dhigto, ayaa dhacday. Marka haddii saas tahay, marka waxaa qasab noqotay marka in dadka la isu doodoono. Marka dadka Soomaaliga marka waxaa waaye Soomaaliya saddex calaamadeedii leeyihin: Soomaali maraan ahayo, Soomaaliyaan ho abtirsiimo siyaasadeedaan leena, marna waxaana muslimo abtirsiimo diimeedaan leena, marna waxaan leenahay beelaan ho abtirsiimo degaanaan leena. Marka dabcan dowladnimada isku dilay oo qof dowladnimo wax ku dooni kara ma jiro. Islaamkana inkasta oo Soomaalidu ay muslim yihiin, weligood qaab dowladnimo islaamka uma isticmaale. ee qofka Soomaaliga asoo keligiis oo ilaah ka cabsahaya ayuu dukadaa, waa sooma, waa sakiya, xajku aadaa, sadaqadana asaa u baxsada tadawuc, gabadhow guursana asaa shiiq u geysta, ee as state institution qaab dowladnimo ah ma lahayn. Sida keliya marka Soomaada laysu keeni karo, marka waxay noqotaa marka qaabkii beelnimada. Of course, beelnimadu marka si loo fiiriyo waa anti-state element, waxay kasoo horjeedaa dowladnimada. Laakiin haddana wax kale oo alternative lama hayo. Qaabkii waxaa la isugu keenay
beelnimada la isugu keenay oo nambaro la kala siiyay nambaradaas waxaa laga soo aruuriyay baarlamaan baarlamaanka wuxuu doortay hoggaan siyaasadeed hoggaankii siyaasadeed ee dibka jiray markaa wuxuu yahay hoggaankii siyaasadeed ee loogu talagalay dalka Soomaaliya inuu dawladnimo ka abuuro ayaa wuxuu ku guuldareystay inuu dawladnimo abuuro sababtu waxay tahay laba arrimood arinta koowaad waxay tahay dadka Soomaalida society ahaan ama bulsho ahaan markii uu dhacay dagaalka sokeeyo aadan ugu xunnahay dhibaatadii kale gaartay weli lama xalin oo waa maxay dad baa waxaa laga yaabaa in guryahoodii la haysto kuwa beerahoodii la haysto ama ay meesha ay ku yaaleen ka carareen oo meel kale ay tageen dadkii laysuma keenin society ahaan bulsho ahaan laysuma keenin sax waaye dagaal muuqdo oo hadda beel Soomaaliyeed oo beel kale u baxsanaysa oo hub u sidata dagaalka beeluhu ma dhamaan laakiin hadda saakay ama galabta dagaal weyn oo beeleed oo beel kale oo beel u socota ma jiro haddii aan la siyaasadeynin marka arrinkaas oo society level ay dhahaan ama heerka bulshada caadiga ah xoogaaga dagaalka wixii kala gaaray weli quluubtooda leeskuma sifeen oo weli waxay dhahaan Soomaalidu ayaa jirta waxaa kaloo jirta eliitka ama qaybta sare ee qaabilsan inay ka shaqeeyaan qaranimada iyo dowlad dhisidda ka shaqeeyaan ayaguna weli waxayna ka heshiin political shape-ka qaabka ama sida ay noqon doonto dowladnimada Soomaaliya political waxaa la dhahaa structure qaab dhismeedka hadday tahay vertical iyo hadday tahay horizontal qaabka saan u istaaga oo masalan madaxweyne ra-iisul wasaarihi golihii shacabka sharci dejinta golihii fulinta golihii garsoorka sidii u shaqeyn lahaayeen iyo qaabka kaleeto oo horizontal oo ah haddii la qaatay federaal dowladda dhexe iyo federaalku say isula shaqeynayaan istiidyada oo federaalka say isula shaqeynayaan hal istiid federaal sida uu dowladda dhexe ula shaqeynayo qaabka structure-ka dowladnimada oo noqonayo waddanka sida oo laysugu sameynayo mataqaanaa isu keenida bringing together bisiska oo waddanka u kala daadsan yahay sidii laysugu keeni lahay weli political class commission taas oo meesha markaa waxay ku jiraan distuurka oo la dib dib halgu eego dib eegis halgu sameeyo maxaan ku dhahaa adeegsiga maya sorry sharing the mataqaana resources ama wadaaga khayraadka maxaan ku jiraa baawarka sida loo wadaagayo maxaan ku jiraa ii sheeg qawaaniinta dalka sida loo qoraayo dastuurta maamul goboleedyada sida distuurka dhaxa loo waafajinayo waxyaabaha soo dhan oo package ah ayaan waxaan fahamsan ayaan waxaan ka heshiin dabaqada sare ee mataqaana siyaasadda Soomaaliya ama dadka siyaasadda danee commission intaas waxa dheeri ah marka badan waxaa la sameeyaa hoggaan siyaasadeed oo asaga nafsidiisu aan fahamsanayn sababtu waxay tahay hoggaanka ayaa wuxuu ku sameysmaa si aan sax ahayn social media ayaa masalan dadka promote gareynaysa oo nin bahar ka dhigaysa waa loo dhiiba talada loo dhiiba marka ma fahamsana asaga ninka xilka loo dhiibayo oo shaqada qabalahay laftigiisu shaqada uu rabo inuu qabto ma fahamsana waxay kaliya oo marka dhacaysa marka dadka soo waxa dhacaysa marka inay sameeyaan reflection suura hore oo maskaxdooda ku jirta ayay soo qaadanayaan markaasay suuradii ay rabaan inay ku shaqeeyaan ayagu aan isweydiinay war suuradan hore u shaqeeyayse ama suuradan hore u duntay kama fikirayaan okay haddii marka ay sidaas ay tahay oo marka siyaasada Soomaaliya ay waxa soo dhibaatooyin ay ku xeeran yihiin su'aasha aad soo jeedis ah marka ay siyaasada Soomaaliya in yar talada gacanta ay ku hayn lahayd oo aad u jeedo malaha madaxweynayaasha iyo wasiirada iyo golaha shacabiga aad u jeedo iyo shacabiga Soomaali intiisa kale aad u jeedo adiga oo raba macnaha in aad dhahdid dadku Soomaaliyeed xaq ay u leeyihiin inay doortaan hoggaankooda oo talada laga saaro gacmaha kooban anuu og inay san fiicnay sidii lagu soo xulay baarlamaan xubnaha baarlamaanka 16-17-kii ama lagu soo xulay 17-22-kii ama lagu soo xulay Jabuuti ama lagu soo xulay Imbagaati ama lagu soo xulay Carti sidii lagu soo xulay anuu og inaysan sax ahayn haddana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay fa ilam tajidu ma alfatayammu haddad biya aad ku weysid weysa qaadatan aad weysaan gigibesta kuweenaasi wixii ahaa jireen gigibadi hadda waxaan ka fikir u hayaa oo isweydii u hayaa soo Soomaaliya ma laga qaban karaa doorasho gigiba ah yaani xil dhibaano oo gigiba ah ma la qaban karaa oo ma la kari karaa yaani mar kale ma la kari karaa
كنتي كودي أما أجار كذا بقول كلك ده ده حليم بقول على كلك بقول يلا بقول سدح كلك أما أجار كذا كلك سيريو كلام ملا سمين كرا نظام كذا بنا ملا سمين كرا نفس ده سويديو هيا لأنه نظام كذا بن لفتجيسو إنك استودت بنا حدنا وحقها وحلوه شيء هو جانكي مركز جري معمول قبل يدي بار لبانكي سومالي هو جانكي سي أدو سومالي إذا استجرب سعته oo si uu isla socod idoo la ogyahay in caloosha wax qaldanayay haddana idoo isdaba socod ayay 8 Febraayo 2017kii waxay isugu tageen xira ku taala afisooni tan sida la sheegay anigu ma tagin marka hadda waxa is video haya marka le masuurta gali karta oo hadda dadka talada noo haya ma kari karaan inay dadki sidoo kale isugu keenan ay isugu geeyaan tan dad ku tiil afisooni markale inay magay karaano amaanadii maalinkii loo diibay amaanadii ayagu haya markale wax ku diriska ma rabno intii le haddana ayagu hayo Soomaali wada makeeni karaan taasaba aniga shaki iga jiraa oo waxaan dadka markaas waxaan tala ku soo jeediya war Soomaalida kalaay waa u jeediin makari karaan ha loogu kaalmeeyo sidii intii loo diibay oo isla socod un mar le loo heli lahayd لأنه أوجد هذا هذا بريطال على صوتك أفسون محل هاي وحل هاي مجرى يا وحل هاي مجرى قمي تجي له قبلها ولي وقت ما يس محل لما تمان بلا كلمني أكتوبر أكتوبر تان أنصر أنا تيدا كليته وحال ربع إني بلا بتحل دبانة الآن أكحل أكتوبر تي لما كن إيو ليه تمانك كاركيد وحال دور تحل دبانة إيه سنتر البخاري أبشر البخاري بدون يكون كلا وادي أقل كسرة وحال دور تليه تمانك أكتوبر على دور لحين توك أكتوبر ما حنا نجحي وحنا نجحي كتوم بلاد ما هدتكوا هاي فيريو هاي يعني فبراير فيريو يعني ما هي أذاه هي أذاه متقعنا كونستيوشن كل سنة أو دولنا أساس قوة بحربان كأوري وحكى لي تمدح وينها وحد لي بحربان كمدح وين رئيس وزراء وحد لي مدح وينها لي قال حكومة رئيس وزراء هاد لي وس دلنا كبعدي لكن هو يده the mother of the constitution or the national institutions waa parlamank parlamanka waxa uu dhimaa tan bilood dadkiina waa kaasa Soomaali halba meel lagu tuuray waa kala maqi hal hada iyo waxa laga dhiga halibshi hay aaway marka maba la kari karo yani I'm sorry to say aad ugu xumaa but this is a fact this is a reality wa reality xaqiiqda waa tan waa taale mugta marka meel oo saas ah oo intii la soo toog toogay ba oo isku soo urushay la kala haati oo had iyo doonis ku dhisan oo Puntland gaar loo doono oo galmudug la soo dhiso oo Hirshabeel dhig cusub lagu shubo oo Koonfur Galbeed cirbad faleeb cusub la suro oo Jubaland haddana gaar loo soo toogtoogo oo inta xamarkan lagu kala haaday la isu yimaado oo xabsiga laga qaado away where is Somalia gone this is the reality marka meel oo saas ah in dadka lagu lugoyo doorasho hal qof iyo hal cod la qabaha ah waxay ku soo horjeedaa aqliga lama rabo dadka oo madaxda ah codsan u dira please ama fadlan shacbigiina marka la hadlaysiin oo la hadla si bini aadam ah ogaada dadkiin inayna xoolo ahaynin hadii aad dadkiin u lehelashiin sida xoolaha hadii ogaada uun xoolaha sad xukuntii ee dad ma xukuntii marka madaxda waxaan leeyahay hadii aad rabtiin إن أتشرف يلتيب دت كين أدين كو شرفاي سبني أدين نماء وهذا أو أدين كنفس الدينو ما دحذينا وهذا ربع نفسه إني أقعدان مركي هذا لا يان أو دت كله هذا لا يان إني كو حساب تمام دت كله هذا لا يان إني بني أدمين وإلا حدي دعو ما دحذو إني دت كسيدو حولها ولا هذا ليسو وحنك شو قالينا ما دحذ اللفت جودو حولها إلى هذا ليس إلى لميت إذا بكدوني this is the point